xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta si rasmi ah u ansixiyay xeerka hawlgabka iyo xaqsiinta ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Xeerkani waa ay ku ansixiyeen cod aqlabiyada. Haddaba, muhiimadda xeerkani ugu fadhiyo ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa faahfaahin ka bixiyay isla markaasina qodob qodob u sharaxay xogeyaha guud ee golaha wakiilada Soomaaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle. waxaana hadaladii xogeyaha ka mid ahaa sida tani: cod aqlabiyada ku ansixiyay xeerka hawlgabka iyo xaqsiinta ciidamada qaranka, xeer lambar 88/2019, xeerkaas oo ah xeer aad u muhiim ah oo ciidamadeenna qaranka maxaan ku lahaa sharafta inaga mudan ee had iyo habeenba u taagan difaaca qaranka oo aan lahaan jirin markii hore xuquuq ama xaqsiin, haddii ay hawlgab tahay iyo hadday maxaan ku dhahday tahay geeriba. Xeerkan xukuumadda soo samaysay, xeerkan wuxuu ka hadlayaa qodobadiisa ugu muhiimsan, waxaa ka mid ah wuxuu ka hadlayaa dhammaan ciidamada qaranka, wuxuu ka hadlayaa qodobka saddexaad. Farqadiisa koowaad waxay ka hadlaysaa ciidanka qaranka, cidda yeelanaysa hawlgabka iyo xaqsiintaba, waxa weeyaan ciidanka qaranka, booliiska, asluubta. Waxaa kaloo iyana yeelanaya ciidanka sirdoonka qaranka. Waxaa kaloo iyana yeelanaya ciidamada ay ka mid yihiin ciidanka socdaalka, ciidanka ilaalada xeebaha iyo ciidanka dabdamiska. Intaaba wuxuu siinayaa xaq iyo hawlgabkooda siinayaa. Qodobada ka hadlaya ee ugu muhiimsan waxaa ka mid ah da'da hawlgabka ayuu sheegayaa. Inta ay ku hawlgab da'da hawlgabka lagu gaarayo, haddii qofkaas uu yahay rag iyo hadday tahay dumar, hadday tahay naafo, xeerkan wuxuu kalo maxaan ku lahay siinayaa dhaxal, ninka ciidanka dhaxal ayuu siinayaa caruurtiisa intay ka gaarayso 15 sannado, 15 jir intuu ka gaarayo wuxuu leeyahay xuquuq ilaa 180 inta caruurtaas ka gaarayso, hadduu geeri ku timaado kugu yar intuu ka gaarayo 15 sannadood ayuu leeyahay. Xeerkan waa xeer maxaan ku idhaahdaayay maanta ciidamada qaranka ka dhigaya ciidan leh maxaanka xuquuqdoodii oo ay ka mid tahay hadday tahay dhaxal oo geeri hadday ku timaado, hadday ku timaado maxaanku ilaa caruurta ayuu siinayaa. Marka maxaan ku lahay golaha wakiiladu xeerkaas ayuu maanta ansixiyay oo nagu bishaareynaynaa ciidamada qaranka, ciidamada booliiska, ciidamada asluubta, ciidamada sirdoonka, ciidamada ilaalada xeebaha, ciidamada dandamiska iyo ciidankan kale ee maxaan ku laanta socdaalka. Da'doodii baa ku qoran intay ku gaarayaan. Xeerkaas wuxuu gudbi doonaa golaha guurtida insha allaahu. Waxaan la jecel lahay qolada saxaafaddu in xeerkaas ay si baahsan u lafa gurto. Waa Nuruddiin Shimbir, Hargeysa.